ogtihiin oo soomaaliya maantay intaasoo caqabadood baa jira. Waxaa keenay waxaan wadnaanay inay yihiin wax waxtara, qaabkan u dhaqmayna ay yihiin qaab dadka loola dhaqmi karo, wax siyaasada iyo qof isku xeeli iyo qof xumeena midna aanaan gelin. Ilaa haddana sidaasaa cid waliba mashruucaan ugula qanacsan tahay, dadka wadana ugu qanacsan tahay. Markaan hoos u sii degto, dowladda Puntland oo aanu hadda nahay dowladda deegaankan ama state-kan madaxda ka ah, ilaa iyo intii laga soo bilaabay, waxaan malay markaan bilownay madaxweyne Dr. Cabdiweli Cali Gaas ayaan la jaanqaadnay. Waxaa ku xigeeyey madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni oo laba jeer ku soo laabtay. Intaas mid waliba waxaa ku xigay golayaashooda mataqaanaa xukuumadda, golayaashooda maaragtay golaha fulinta iyo golaha xeerdejinta iyo golaha mataqaanaa garsoorka. Saddexdaa golaba oo madaxweynuhu u sarreeyo, saddexdaa golaba waxay noola shaqaynahayeen si dhammaystiran wax kastoo naga baahnaana ka helo. Example markaan u soo qaado oo maanta ku soo horiyo anoo hadalka koobaya, dowladdaas hore oo madaxweynaha uu ku ahaa ee Dr. Cabdiweli Maxal Cali Gaas, waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa kow ka ah horta inaad heshid ogolaansho concession wax la yidhaahdo ama heshiis in lagu sameeyo inaad shaqadan ogolaansho aad u heshid in lagu ogolaado shaqadan inaad hirgelisid. Wixii aanu soo diyaarsanay oo aanu codsanay ayuu noo hirgeliyey oo noo saxeexay isaga iyo hay-adihiisii kala duwanaa, hadday ganacsi yihiin, hadday dekada yihiin, hadday xukuumadda yihiin iyo hadday baarlamaanka yihiinba. Waxaan la nimid markaan soo koobo oo iskoobka dekada ku soo koobo, dekad 1067 mitir la dhisayo, laba jambi ama laba beertin oo maraakiibtu ku soo xirtaana yeelanaysa, lacagta galaysaana 180 milyan tahay, sanadka ogolaanshahana la siiyeyna 60 sano yahay. Intaasaan ula tagnay, waana uu noo ogolaaday hay-adihii dowladdu kala duwanaana waa kala saxeexan. Waa dowladdii markaa jirtay. Dowladda hadda maantay madaxweynaha bedelay oo hadda jooga, meeshii aanu ugu dhibid buu shaqadii nagala bilaabay, nagu garab istaagay, hadday dhagax dhig tahay, hadday sharuuc tahay, hadday miina iyo ogolaantii tahay markii caalamku diiday. Hadda marakan waxaa u dambeeyey asbuucii hadda lasoo dhaafay, maadaama ay dhici karto inaanu la yeelanno shirkada caalami ah heshiis la galo, maadaama iskoobkii dekadu ballaartay dhaqaale ahaan iyo dhisma ahaanba. Waxaa lagama maarmaan noqotay meesha maanta aan marayno inaan ogolaansho ka helno dowladda maanta dalka ka talisa oo nagala joogo wasiirka dekadaha Wasiir Shaakir. Waxaan u gudubsannay codsiga aan rabno oo muxuu yahay dekadii 1067 ogolaanshaheedii hor noloo siiyey maantay waxay maraysaa 1075 mitir. Farqiga u dhexeeya waa 608 mitir. Midka ku xigaa wuxuu yahay dekadaas maalintaasi waxay lahayd 2 jambi ama 2 beerti, maantayna waxay leedahay 4 jambi oo dhererkoodu kuwaas 400 buu ahaayaa, kuwaan 910 mitriya. Waxaa soo haray lacagtii maalintaas ogolaanshaheedana la siiyey waxay ahayd 180 milyan inaad dekadaa ku maalgelinayo. Hataatana dhisaynka dambe oo dhaqaalahan dambe gelahayaa waa 325 milyan. Waa garan kardhaan farqiga u dhexeeya lacagtaas, farqiga u dhexeeya dhul ahaantaas, farqiga u dhexeeya dhismahaas, farqiga waqtigana la siiyeyna wuxuu ahaa 60 sano. Intaas baa waxaan la tagnay maantay meesha ay marayso in iskoobkii dekadda la geliyo concessionkaas dib u eegis lagu sameeyo oo dekaddu meeshay maanta marayso la geliyo jambiyaasha la dhisay,
la ogolaado lacagtii 380 million ahayd oo 325 maanta milyan maraysa. Intaa markaan soo aroornana waqtiga, maadaama dhaqaalihii sidaa noqday, waqtiga nala siiyey ee waqti inoo kugu daro. Arrintan wada hadal dheer dabadiis waxay ku soo aroornay in naloo ogolaaday dekadii 325 million inaan gelinayno, in naloo ogolaaday 1675 mitir inaan dhisnay dhammaystiraynana. Waxaa noo dhisan yihiin kala noo dhammaystir mayso. In naloo ogolaaday jambiyada dekadaas oo labada ahaa awr hadda 4 inay yihiin. Waxaa kaloo guusha u dambaysay ay ahayd 60 sano ayaa awal naloo ogolaaya, waxaa naloo kugu daray 30 sano, 90 sano ayaa dekadaas dhisaysaan, lahaanaysaan, maamulaysaan, kala dheebsanaysaan. waxaa ilaah mahadiisa uga mahadcelinayaa madaxda ugu sarreeya madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni, wasiiradiisa iyo dadku noo xisaaray, khaasatan wasiir Shaakir oo maanta goobtan fadhiya, oo maalinta heshiiskaasi uu fiinal marahayay, oo wasiiradii loo xisaaray iyo looyaradii ay dhammaystireen saxiix ay u baahan tahay, maadaama uu yahay wasiirkii dekadaha inuu goobjoog ka yahana ay tahay. Nairobi buu habeenkii ka soo guureeyey, subaxii wuxuu ka soo degay Boosaaso, galabtii subaxiina wuxuu noogu yimid Garoowe. Subaxaasaana saxiixii dhacay madaxweynaha hortiisa. sidaas baana maanta waxaad ku haysataan dekad iskoobkeedu intaa yahay, dhaqaalaha galahayaa intaa yahay, waqtiga laydisiiyana intaa yahay. Haddii idamka Ilaahay ka dhigo, nin baa wuxuu yidhi, war wuxuu yidhi 60 sano inaan gaarayn mar madaxweynaha la hadlayay, 90 sano xagga u socotaa, anib jiili mustaqbal baan ku xisaabtamaynaa. Annaga maantay ma ah, waxaan rabnaa dadka naga dambeeya inay haadaan dadkii waxaan gashaday oo waxaan ku dhiiradayna ay helaan waqti ay dhaqaalahoodana ka helaan, dadka ka dambeeyana ka daba faa'iidaan. Waxaa i soo haray xiriirka bulshada, bulshada reer Puntland, bulshada Soomaaliya, meel kastoo aan tagno, xawna markaan tagnay oo Soomaaliya oo dhan iskugu timid, waxaan ahayn dadka keliya oo ixtiraamka meesha goonida la siiyo oo leeyahay dadkaani dad la mid maahe, waxay leeyihiin waxay qabsadeen waa wax ka duwan, mana jiro cid waxaa qabatay oo waxaa oo kale ku higsanaysa, oo dekadii dhistay, oo waddadii dhistay, oo ayraboorradii dayactiray, oo hadda raba inay dhammaystiraan dekad dhammaystiran waddo laami ah iyo ayraboorra international ah. sidaas daraaddeed maadaama Soomaaliya maqaamka aan ka joogno, Puntland waxaan ka joogaa qofka yidhaahda qolyaha dibadda ka yimid oo hadda meelaha kala duwan ka yimid. gabdhaha waxay ku shukaansadaan baa la yidhi markii xogaa la ysma soo mooga dekadda garaacad anugu inaan leeyahay oo soo dhow fadhigaa looga kaca. arrinta marka halkaas maraysa, bulshada reer mataqaanaa Puntland, reer mudug, khaasatan dadka hadda mudug degan ilaa deegaanka garaacad, inta shaqadaas socotay oo 9 sano hal maalin shaqadaasi uma istaagin, caqabad ka timaada dadka dhexdiisa ka timaada, shirkada dhexdeedana ka timaada, Ilaahay baa mahadda iskale. wax ka dhacay oo shil ahna, laba baabuur oo habeen gudaysa oo mid layrku ku xun yahay baa isku dhacay, hal nin baa ku dhintay. wax shil ahna intaasaa ka dhacday. wax Ilaah loogu mahadiyo weeye, wax loogu mahadiyo ummaddii meesha deganayd oo mashruucaasi salka u ahayd, na waxa weeye maanta wax Soomaaliya ka jirana maaha. taasna waxa weeye waa arrimaha bulshada oo dadkan mashruuca laga dhex samaynayo iyo siday darinta ugu yihiin. waxaa ii soo horay xaggee baan higsanaynaa, hadalkay waa soo koruunayahay. waxaan higsanaynaa maadaama leebalka maanta aan marayno, horta laga bilaabo maantay dadkiina fadhiya iyo kuwa zoom kaga soo hadlayaaba, isu arka maantay wixii ka dambeeya inaad leeyihiin shirkad najaxday oo Soomaaliya number one ka ah, dhaqaalaheedana number one ka noqon doonto. Ilaahay idankiisa sidaa qofku markuu isku arko oo naftiisa uu haybadaas u arko, waxaa imaanaysa marka inuu u dhaqmo qaabkaas. waxa weeyaa waxaan war aan ka ilaalsano, war aan shirka ka ilaalsano wax waliba oo cadowga oo meel lagaga soo gali kara, inaad saa isugu duubnaataan hantidaasna leedihiin.
wixii maanta ka dambeeyayna wiilkiina iyo wiilkiina kale aad kaga dardaarmi doontaan. Qodobkaasina waa qodob Ilaahna gaarsiiyey, anaga kuguna bashaareyna. Waxaan kaloo higsanaynaa inay noqoto dekadaani dekad caalami ah oo dekadaha caalamiga a leh. Waxay leedahay business balan bay leedahay, loo balaangareeyey markii dhismayaasha dhammaadaan, markii caalamka iyo lagu soo xiro sharaa'igaasi ay la yeeshaan mataqaana adduunka jira iyo kuwa shibinlaynada ah heshiisya la yeeshaan, inay noqoto sanad waliba lacagta laga helahayo dadka naga dambeeya ayaa baraamkaas idinla soo wadaagi doona oo fulinta shaqada gacanta ku haya. Ilaahay idinkiisa waxaana rajaynaynaa iyadoo dekad caalami ah ah, iyadoo la wada highway oo soo galaysa, iyadoo la airport international ah oo cid waliba ka degaysa yeelata mustaqbalka Ilaahay una gaarsiiyo waliba aan fogeyn. Intaasna waynu kugu bishaaraynaynaa. waxaan rabaa hadalka inaan dhamaysto ma rabo. Ilaahay ha idin sharfo. aad iyo aad baa u mahadsantihiin. assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.